dhalinyaradii magaalada Ceyrigaabo ee gurmadka gargaarka beledweyne ee toddobaadkii la soo dhaafay magaalada Ceyrigaabo ka bilaabay sidii ay wax ugu ururin lahaayeen walaalahooda reer beledweyn ee ay saameysay fatahada webiga Shabeelle ayaa kulan ay caawa ku yeesheen hotel Qudus ee magaalada Ceyrigaabo. Waxay ku shaaciyeen deeqda lacagta ay u soo ururiyeen walaalahooda, iyagoona halkaasi ka shaaciyay deeqda lacagta oo dhammayd 12,428.40 senti oo dollar ayaa waxa laga soo ururiyay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceyrigaabo, ganacsatada, ardayda jaamacadaha iyo iskuulada qaarkood. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay, isla markaasina u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka gargaarka beledweyn ee magaalada Ceyrigaabo laga bilaabay Sakariya Cabdi Boqor, Cabdirashiid Axmed Yuusuf, Saciid Cabdi Xasan iyo Cabdinaasir Beermadoobe oo dhammaantood ka mid ahaa dhalinyarada gurmadka gargaarka beledweyn. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu hawl aanu muddo ku soo jirnay oo ahayd u gargaar walaalahaaga beledweyne ee ka bilaabatay degmada Ceyrigaabo caawa lagu soo gebagabeeyo, halkana lagaga dhawaaqo natiijadii ka soo xirootay dhalinyarada la magacbaxday gurmad, lacagtii ay soo ururiyeen, natiijadii gacantooda soo gaadhay inay halkan caawa kaga dhawaaqaan baynu u fadhinaa idanka Ilaahay Rabbil Caalamiin. Halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa caawa aan isugu nimi waxa weeyaan lacagtii aanu aruurinay walaalahay reer beledweyne ee dhalinyarada reer Ceyrigaabo ee qaybaha kala duwan leh ay u kaceen. Qadarkay tahay aan ka soo aruurinay magaalada Ceyrigaabo, degmada Ceyrigaabo, inaan halkan kaga dhawaaqno insha Allah. Waxaan u kala sameyn doonaa haduu Ilaahay yiraahdo, shanada ay ka kala yimaadeen mise qaybay ka kala yimaadeen haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ugu horeysiinayaa goobaha waxbarashada ay ugu horeeyaan jaamacadaha iyo sekondariyada iyo KG-yadu. Lacagta goobaha waxbarashada ka soo xarootay waxa weeyaan 1,733.8. Waxaan ku darayaa oo aan raacayaa ganacsatada waaweyn ee magaalada, waan u duceynayno oo ay bixiyeen qadar dhan 3,400 labadaas section marka la isku daro lacagta ka soo xarootay waa 5,504.46. Waxaan ku darayaa goobaha ay ka midka yihiin masaajidada oo jimcihii hore laga kacay iyo suuqa xaraash ugu horeeyo oo subaxdi ugu horeysa aroortii baanu ka bilownay shaqada ee magaalada Ceyrigaabo. Lacagta ka soo xarootay marka la isku daro labada goobood iyo small businesska yaryar ee magaalada ka jiraba waa 7,273.95 dollar. Totalka guud ee wadarta lacagta aan magaalada Ceyrigaabo ka soo xaroonay ee aan u kaanay ahayd lacagta ee dhalinyaradu soo ururisay ay muddada 10 cishaan ay wadeen waa 12,428.41. Waana arrin farxad iyo bogaadin muran. Runtii shaqo cusub culus baa la qabtay. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan u mahadcelinaynaa ardayda yaryarada ka qayb qaadatay. Waxaan u mahadcelinaynaa maaragta ganacsatada yaryar, kuwa waaweyn, iyo dadka maaragtay runtii dhaqaalaha inta la'eg dhalinyarada maaragtay u fududeeyay hawshaasi inay maaragtay saa u hirgasho. Reer Ceyrigaabana waxaan u leenahay caawa 1,000 samada. Waxaa laga yaabaa in su'aal badan isweydiinayay. Marka waxa weeye waad aragtaan sida shaqadu u socoto, sidoo kale lacagtan marka beledweyne gaadhana waa daawan doontaan, waa la socon doontaan ilaa shilinka aynu bixinay uu gaaro meesha loogu talagalay haddii Alla yidhaahdo. Lacagta 12,000 iyo dheeraadka ah waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii wax ka badanna dhalinyarada gurmad inay u istaagto qabtaan oo gobolka iyo maaragtay masiibooyinka la soo gudbanaan kara iyo wax kasta oo samafal ah inaan ka wada qayb qaadano. Waxaa in la sheego mudan dhalinyaro aan is aqoon runtii oo maaragtay isku timi oo dantu midaysay oo ilaa hadda shaqadan ku midaysan. Maantana dee shaqadu aan halka ku ekeyn insha Allah aanu rajaynayno markaan wax badan aragnay in wax badan la sii qaban karo. Waxaanan ilaabeyn maaragtay hooyooyinka xaraashka fadhiya oo maaragtay maalin u qaday reer beledweyne dartood, ganacsada Ceyrigaabo isku duuban cid kasta yihiinna waanu mahadcelinaynaa dhammaan bulshooyinka reer Ceyrigaabo qaybahooda kala duwan, goobaha tacliinta oo jaamacada leh oo iskuulla leh oo KG-ya leh oo malcaamada leh, intaba waa u mahadcelinaynaa. Sidoo kale ganacsatada waaweyn oo door muhiima ka qaatay, si sharfana noo maamuusay oo soo dhaweyn badan noogu sameeyey markaan barnaamijkan iyo dadkan aanu walaalahayn aanu gurmanayn aanu kala hadlaynay si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa mahadgaar mudan hooyooyinkii sidaa laga dhawaajiyey xaraashka joogay, way mahadsan yihiin. Hawl bay qabteen caam oo hawl bulsheed ah, hawl umadeed bay qabteen,
هول قرن بي قبتهم بين أوران كرهايو هول دان شخصية ما قبان ما هاد قارب المدينيين إن شاء الله سيدا لقد واجيه لعكتها اللبي يطبان كوني يسيادة دا وا قودهان قبل كسنق ماها قبل كسنق دقمو يمضان باكا قيب قاتو عرقاوة كميتاي برداني كميتاي مركا انتنوا دقمة عرقاوة وكليا ومددا كوبان كاكسو رورتاي مركا إن شاء الله مركا يقاردنا كليب كيو وداوان دونتان وحان نغو تلقلين لعكتها سو سيداس أي دادكي نغو تلقلين قاردو زیکس تبعات دیگر دنیای را در گرمت که گرگر که بلدوینه مقاله عریقابای صوروریان ایالا فیل این معلم آسوس عدای گردم بلشده مقاله بلدوینه فتح ده و بیگ شبیل سامی سی عبدالرحمن احمدی لسر ستار تیفی عریقابو